السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما ogtihiin in badan oo dadka kamida waxay ka seexdeen riyadoodii ma garanayaan halkay u socdaan mana ku dadaalayaan siday u gaari lahaayeen riyadoodii. In badan oo dadka kamida waxay ka goosteen riyadoodii ayadoo aad ugu soo dhow, laakiin dadkii guuleystay ma aysan goosanin, ma aysan sugin mucjiso. Waxay doorteen inay sii socdaan xitaa marka aysan cidna arkaynin dadaalkoodii iyo juhdigoodii. Kuma sheegi karo goorta aad guuleysan doonto, laakiin waxaan kuu sheegi karaa sida aad u noqon karto qof guuleysta. Weligaa ma aragtay qof socda laakiin uusan garanaynin halkuu u socdo? Haa, waa dhici kartaa. Marar badan waad aragtay qofkaasi wuu daalaa, wuu wareerayaa, ugu dambeyntina wuu istaagayaa. Guushu waxay ka bilaabataa marka aad garato halkaad u socoto. Tusaale ahaan, Elon Musk wuxuu lahaa himilo cad, wuxuuna go'aankiisii ahaa in bini'aadamku uu ku noolaado nolol aad u qurux badan. Sidoo kale wuxuu go'aansaday inuu hawada sare u diro dayax-gacmeed. Dad badan way ku qosleen, laakiin maanta SpaceX ayaa u dirtay hawada dayax-gacmeedyo aad u fara badan. Marka adiga weydii naftaadii, maxaad doonaysaa? Maxaad u socotaa inaad adduunkaani ka gaartid? Hadaf la'aan dadaalkaagu waa sida doon aan hagid lahayn. Guuldarradu waa macallin, balse dad yar ayaa u arka sidaas. Thomas Edison markii uu sameeyay leydhka in ka badan 999 ayuu ku fashilmay. Markii la weydiiyay sababta uusan u quusin, wuxuu yiri, ma aanan fashilmin, balse waxaan bartay ku dhawaad 1000 daqiiqo oo aan shaqaynin. Marka aad dhacdo, ha niyad jabin, waa qayb ka mid ah safarkaadii. Qofka guuleysta ma ahan mid aan dhicin, waa midka mar kasta soo kaca oo hore u socda. Guusha laguma gaaro fadhi iyo cabasho, waa inaad sii wadaa xitaa marka aysan cidna ku arkaynin. Waa inaad ku kalsoonaataa in dadaalkaadii bari uu miro dhali doono. Xasuusnaaw, quruxdu waxay u baxdaa dadka dadaalaya inay arkaan. Marka adigana sii wad, xitaa haddii cidna kuu sacabtumaynin. Dadku waxay leeyihiin waqtiyo kala duwan oo guula. Bill Gates wuxuu noqday bilyaneer asaga oo 31 jir ah. Colonel Sanders aasaasaha shirkadda KFC wuxuu bilaabay ganacsigiisii asaga oo 65 jir ah. Haddaba halkaan waxaad ku ogaanaysaa guusha inaysan ku xirnayn da'da, balse ay ku xiran tahay dadaalka iyo juhdiga. Qof kastana laga rabo inuu maanta ku dadaalo horumarinta naftiisii. Haddii aad tahay 20 sano jir, haddii aad tahay 30 sano jir, haddii aad tahay 40 iyo haddii aad tahay 50, dhammaantiin waad gaari kartiin guul. Balse waxaa la rabaa qofka inuu yeesho go'aan cad iyo hadaf cad si uu guuleysto. Marnaba ha isbarbar dhigin dadka. Safarkaadii waa adiga kaliya. La tartan naftaadii oo isku day inaad maanta ka wanaagsanaato shalay. Qofka guuldoonka ah weligiisii wax buu baranayaa, wax buu qorayaa, maqlaa, la tashtaa, khaladaadkiisana ka faa'iidaystaa. Albert Einstein wuxuu yiri, markaan joojinayo waxbarashada waa markaan dhimanayo. Halkaan waxaad ka fahmaysaa qofka inuu looga baahan yahay inuu aad ugu dadaalo waxbarashada. Marnaba ha joojinin kobcinta maskaxdaadii. Baro, horumari naftaadii, sii dhis naftaadii maalin kasta. Guusha dhabta ahi ma ahan dadaal kaliya, waa isku darka dadaal, duco iyo rajo iyo xiriirka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waa isha xooga. Markaad ducaysato, dadaalkaadiina sii socsii. Markaad dadaasho, Alle subxaanahu wa ta'aala ku tiirsanaa. Labadaas markaad isku darto, natiijadu waa guul aan la cirin karin. Ma hubo goorta aad guuleysan doonto, laakiin waxaan hubaa in haddii aad leedahay himilo, dadaal, samir iyo Alle subxaanahu wa ta'aala ku tiirsanaan, inaad guuleysan doonto. Horumar aan halkaan lagu soo koobi karin inaad gaari doonto. Guushu ma ahan nasiib, waa abaalmarinta dadaalkaadii, dulqaadkaadii iyo go'aankaadii adka. Ha joojinin socdaalkaadii xitaa haddii cidna kuu sacabinin. Maanta dhis, berita aad ku riyoonayso. Haddii aad maanta socoto xitaa tilaabo yar, waxaad ku dhowdahay riyadaadii shalay. Ku dadaal inaad naftaadii horumariso. Qofka guuleysta waa midka aan quusanin. Ha sugin waqtiga saxda ah. Waqtiga saxda waa hadda. Guushu waa safar. Qofka dhalinyarada ah waxaa la rabaa inuu ogaado sababta adduunkan loo keenay. Adduunkani Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu nooga baahan yahay inaynu asaga aabudno, inaynu ku dadaalno cibaadadiisii. Marka laga soo tago ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa ta'aala iyo in kaligiisii si dhab ah loo aabudo, qofku waxaa la rabaa inuu adduunkani ku noolaado nolol aad u qurux badan. Inuu ku fikiro siduu u gaari lahaa guul adduunyo, guul aakhiro. Inuu aad ugu dadaalo siduu adduunkani wax cusub ugu
soo kordhin lahaa. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu ku siiyey maskax firfircoon. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu ku siiyey qalbi saliima. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa kaa hortaagan inaad guul gaartid? Waa su'aal loo baahan yahay qofku inuu isweydiiyo. Waa su'aal loo baahan yahay qofku inuu aad uga fikiro si adduunkani u gaaro guul aad u qurux badan, aakhirana Alle subxaanahu wa ta'aala ugu abaalmariyo jannadiisii. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad ka faa'iideen. Muuqaalkani like saara, haddii nagu cusub tihiin subscribe noo saara. aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo qiso aad cajiib u ah. Waxaa jirtay gabar yar oo lagu magacaabi jiray Zahro. Waxay ku kortay guri sabool ah. Nolol adag ayay ku dhalatay, waayo hooyadeedii waxay ahayd haweeney danyar oo markasta isku dayda inay carruurteedii u keento wax kasta oo ay jecel yihiin. Zahro markay 6 jir ahayd, aabaheedii ayaa ka tagay guriga isaga oo ku andacoonaya inuusan awoodin mas'uuliyadda guriga. Maalin kaliya ayuu iska baxay, dibna looma arkin. Hooyadeedii waxay isku dayday inay ka qariso murugada gabadheedii, laakiin indhaha Zahra waxay arki jireen xanuunka ay hooyadeedii dareento habeenkii markay seexanayaan. Laakiin gabdhaha qaar waxaa lagu abuuray xoog xilliga ay yaryar yihiin. Zahra markasta waxay ku oran jirtay nafteedii, maalin maalimaha ka mid ah noloshaydan waan ka bixi doonaa, waan bedeli doonaa. Markii ay 14 sano jirsatay, Zahra waxay bilowday shaqo yar, guri nadiifin. Inta badan dadku waxay u arki jireen sida gabar caadi ah oo nolol adag ku jirta, laakiin waxaa ayadana la socotay wax uusan qof kale ogeyn. Waxay ahayd qof riyo weyn leh. Waxay jecelayd inay wax barato, inay wax akhristo. In badan ayay ku dadaali jirtay waxbarashada. Waxay jecelayd inay fahanto sida adduunka u shaqeeyo. Marar badan waxay ka soo toosi jirtay hurdada si ay u akhrido buugaagta duuga ah oo saaxiibadeedii ka soo amaahato. Laakiin hal dhibaato ayaa timid. Hooyadeedii ayaa si lama filaan ah u xanuunsatay, waxaana loo baahday qarash badan oo daawo ah. Qarashkaas wuxuu noqday qarash familkii oo dhan uusan awoodin. Zahra waxay ka istaagtay fadhiga ayada oo ilmada ka qabanaysa. Waxayna tiri, haddii aanan aniga u dadaalin hooyadeedii, yaa u dadaali doona? Waxayna bilowday shaqo laab ah. Maalintii oo dhan way shaqayn jirtay, habeenkiina waxay ahayd guriga daryeelka hooyadeedii. Inta ka hartay waqtigeedana waxay ahayd gabar wax barata. Habeen kasta daal ayay la imaan jirtay guriga, laakiin qalbigeedii waxaa ku jiray dab aan marnaba bakhtiinin. Maalin ayada oo suuq maraysa ayaa qof u sheegay in la raadiyo qof ka shaqeeya xarunta yar ee kombiyuutarka lagu barto. Inkastoo aysan aqoon fiican u lahayn, haddana waxay tiri, waxaan rabaa fursad. Halkee baan ku tijaabinayaa haddii aanan isku dayin? Waxaa loo oggolaaday inay nadiifiso xarunta, laakiin Zahra waxaa soo jiitay kombiyuutarada. Maalimihii ay shaqaynaysay waxay baratay sida loo isticmaalo, sida loo qoro, sida loo sameeyo dhisaynyada fudud. Waxay si qoto dheer u baratay qeybaha kombiyuutarka. Ninka halkaas ku shaqeeyay ayaa arkay sida ay u dadaalayso gabadhani, wuxuuna ku yiri, waxaad leedahay wax dadka kale aysan lahayn, ha ka harin dadaalkaadii. Muddo 2 sano kadib, Zahra waxay ka gudubtay xeerkii nolosha ugu adkaa. Waxay baratay xirfad, waxayna kasbatay saaxiibo wanaagsan, waxayna heshay dad u arka inay mustaqbal leedahay. Waxay bilowday ganacsi yar oo online ah, kaasoo ay dadku ku barayso design-ka, qoraalka, adeegyo dijitaal ah. Waxayna bilowday inay lacag fiican hesho. Waqti yar gudaheedii, gurigii yaraa ee saboolka ahaa waxaa ka soo muuqday isbeddel aan la qiyaasi karin. Waxayna bixisay kharashaadka daawada hooyadeedii. Hooyadeedana way bogsatay. Zahro waxay noqotay qofka qoyskeedii u soo hooyay rajo wanaagsan. Maalintii ugu dambeysay tababarka xarunta kombiyuutarada, macalinkeedii hore ayaa u yeeray, wuxuuna ku yiri, Zahra, waxaad ahayd gabar yar oo mugdi ku soo koray. Maantana waxaad tahay nal ifaaya oo dadka kale u horseedi kara jidkoodii. Zahra way qosashay ayada oo ilmada ka daadanaysa. Waxayna tiri, haddii aan maanta iftiin leeyahay, waxaan ku soo koray nolol mugdi badan. Ilaahay ayaa iga soo bixiyay ayay tiri. Maalintaasi Zahra waxay go'aansatay hal shay, inay qisooyinkeedii u sheegto dadka kale si ay ugu baraarugaan, u rajo helaan,
una istaagaan xitaa haddii nolosha ay dunto. Qisadan Zahro ma ahan sheeko keliya, waa wargelin, waa baraarujin, waa ashar. Waxayna baraysaa xalwa, taasoo ah nolosheenii maanta halka ay taagan tahay ma go'aamiso halka aan beri gaari doono. Mugdiga uu qofku ku jiro ma ahan dhammaadka, mararka qaar waa albaabka uu iftiinka ka soo galo. Zahro waxay ahayd gabar aan haysanin wax lacag ah, laakiin haysata karti iyo aqoon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay kaashin jirtay, waxayna ahayd gabar aad u karti badan, waxayna adduunkani ku joogtay go'aan aan la jebin karin. Haddii aad maqashay sheekadani oo dareenkaadii taabatay, ogaaw wax kasta oo aad maanta la halgamaysaa waa horumarkaadii berita cusub. Adduunkani ku dadaal horumarka noloshaadii, waxaad gaari doontaa guul. Qisadani waa qiso aan innaba caadi ahayn. Qofku waxaa loo baahan yahay inuusan nolosha ka rajo dhigin, waa inuu noqdaa qof aad ugu dadaala horumarinta naftiisa, waa inuu noqdaa qof aad ugu dadaala sidii adduunkani horumar ugu gaari lahaa. Sidoo kale qofku waa inuu raaligeliyaa Alle subxaanahu wa tacaala. Qofku hadduu raaligeliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, noloshiisii waxay noqonaysaa guul adduun iyo aakhiro. Haddaba sirta ugu weyn waa qofku inuu ku dadaalo horumarinta naftiisa, sidoo kale qofku inuu kaashado Alle subxaanahu wa tacaala. Qofku hadduu kaashado Alle subxaanahu wa tacaala oo aad u dadaalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gaarsiinayaa horumar adduun iyo mid aakhiro. Waxaynu isku boorinaynaa inay qisadan inoo noqoto baraarujin. Waxaan isku boorinaynaa inaynu nafteena ka adkaano. Waxaynu isku dhiirigelinaynaa qof kasta inuu naftiisa mas'uul ka noqdo si horumar u gaaro. Adduunkani adiga ayaa mas'uul iska ah, qof horumar ku gaarsiin kara ma lahan. Waxaa laga rabaa in naftaadii aad aaminto, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad kaashato, in Quraanka Kariimka aad kaashato, inaad aad ugu dadaasho baryada Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaad gaari doontaa guul adduun iyo guul aakhiro. Qisadani waa qiso aan innaba caadi ahayn. Qof kasta oo raba in adduunkani isbedel ku sameeyo waxay u tahay shidaalkii uu ku socon lahaa. Muuqaalkani meel fog gaarsiiya. Haddii nagu cusubtihiin subscribe noo saara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaaliga aan ku kulmi doono sidaas nabadgelyo.